gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa faahfaahin ka bixiyey go'aanka loo qeybiyey xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo la xiriira arrimaha Soomaaliya. Go'aannadani oo golaha wakiilada Soomaaliland hore soo saareen sannadii 2003 iyo 2012 oo mid ahaa in cid kasta oo Soomaaliya xidhiidh la samaysa ay tahay qaran dumis, kale wax ka beddelka lagu sameeyeen oo ahaa 2012 oo isna sheegay in xidhiidh ay la samayn karaan mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliland. Gudoomiye Baashe Maxamed Faarax wax laga weydiiyey go'aannadan ay saameyn ku yeelan karaan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID kulan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kaga jawaabay: waxa weeye go'aan kolo ahaa labada kolo asixiye baarlamaanku asixiyeen 2003 oo la sheegayo cidda la kulmi karta inaan lala kulmi karin shirarka laga qayb geli karin shirarka Soomaaliya. Waagaana waxaynu ahayn dad dowlad yar oo curtinaynu ahayn, marka si aan shirarka looga qayb gelin baa go'aanka loo soo saaray. Markii dambe shirkii dambe ee London la tagayay ayaa xukuumadda waxay soo dalbatay in shirka London ee wadahadalka la taageero, xukuumaddana loo fasaxo inay ka qayb geli karto waxa la wixii u arkaan danta Soomaaliya ku jirta iyagoo ilaalinaya dastuurka iyo jiritaanka ee Soomaaliland. Intaasay ahayd oo ka dambeysay. Marka hadda waxaan u keenay oo xildhibaanada iyada badankay waa cusubnaa 2003-gii in yarba xildhibaanada ogeyd. Marka maadaama saxaafadii gobolladii marayso oo ay ka hadlayaan yaad shirka tegi karay yaan tegi karin, taasaanu doonaynaa inaan saxaafadda iyo xildhibaanada laftigoodu aanu xeerkana go'aanka kolahuna inuu kii hore sidiisii yahay labada tacyiidda iyo qodobka loo fasaxay xukuumadda inay ka qayb gali karto inay la ogaado baana waxayna cid shaqsiya iyo cidaan ula jeedina ma ayan jirin annaga isku baraarujina shacabkana ku baraarujina. Go'aan baanu idiin sheegnay, go'aanka waxa ku yaala weydisiinanaa akhrista cidda loo ogolayay ciddan loo ogolayna go'aankay ku taal. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.